saaxiib qofta hal fiidiyo la sameyno fiidiyo nooc ah micnaha waa isjeceshiin waa isku dhecaysiin kadib ay dharbax sheeg kugu shube adigu waa habeen kadib habaasayn sheekada hindi ay la maatma may saaxiibo filan le waano dharbax shee ugu dhufanay jilib aa ka taxaa wallaahi ninkaas waa jiifa waa jiifa soo ku jiifi karaa iyaa soo ku jiifi karaa markii soo kacaan weydiiyaa see ku jiiftayaan dhahaa kee hadda kea mala keehayo jiniaso int basayuliyo demitale waraa baabaaba fadal igu dhiib hay baaba nina ku weydiiyo maxaa dhaa ma joogane ma joogane oo nin aabee ma joogas ku dhooya hay intuu aadiya ii sheeg sukee ba soo weydiiyaye baabaaba fadal intee aadiya ii sheegba laa ilaaha ilallah iya sugbort sadaqad may u dambaysina baxsa inaa sadaq baxsada waaye sadaqa sadaqa sadaqo a b c nambarkaas ka hubayaal qaldin hiyaal qaldin kula hadii turle maqaldayo teed kale kula ugu yaraan hal dolar kan shaqla ee maan kala ka qaad itka kac tuugsi maane saqmantaan lixda meer u lahaa adu ku dhiibtay aw ceelka hala wiifti iga dhacdaa dhaa kareentadii aw waa gadatay dharkaana ku soo gadatay aqyaarta waxaa ii sheegtaan guuri walba oo soomaali ay degan tahay waxa laga weynin yaa ma aniga fainus maare si aniga si jaayad maaniga kitaab qur-aana maaniga macmuus bilcanjeelo maaniga kogorod wallahi mkifa weynaa farmaa juulila masalan tade nio ukuna igaasaaye baxii doom waddanka ingiliishka lahay af ingiliish iyuu sheeg iyaa sadam hal mar leeb kaamka soo qoran mase rabtaa tan qabaho habarteedkeende haddii fahm waayan abooteedkeende disii fahm waayan abuulunkadkeende sabkaa laga dhaba eg adeerkii habaar haddii wax lidinkaga qaadi waay waa idiin duucayna adeerkii facebookiga adii soo celiya adeer alxamdulilah astaqfurun facebookaa naga jabsanaysa wixii nagu jajabsatayn ma kasiisi alxamdulilah astaqfurun adeer in ilaahay dhaqaaradaada dhaqaaradii farxiye kaba yara ka dhigin adi oo haddana isla kuman adi ninkaaga 48 saacadood haystaa the only way ama halka walxaato uu ku noolaa karo uu ku badbaadayo ya waxa waaye inuu xaaska la aroosi maxasmere dhemadhe adii noolaal maba ogolaadeen ba aniga sidoo kale wallaahi xaqiiqad hayey lama good la soo socdo haddii soo socdan hinda dhulkaanyas marooyay aro waa dhacanaa kan alo baye lama good la rasmi ah waana boga inta malamlena reebteen lugta kor u qaad waa maalintiyo nalka dansate hay marka iftiin gudguduu jiran iyadana maxaa waay ya waa isla habeenkii oo fenus daaratay aaba abtia imaada laba kun baraf lagu soo gada keen abti abti barka jimcada imaha macruuc arseedi jafaafulow naaga lix tobanka soo aroos ilaa hadda oo dhan ilaada hahee naagta haweenkii cideed ma aadaa ha tafaafulow haweenka jimciyeena shan suwaal ma ku seexataa nacam taas ma ka dhali kartid hee anaa ka dhalaayo eeda ka dhaleena waa tigimidin ii dhal shakfir
صاحب بلال وطل إخراو متقاعدنا ما والله صاحب واقع أنا عكالي حداتي خان ناكت هذا نيك قوي حقويا صاحب ورتم حقويا هاي كوب بواقع إنا أخوني فبقول نيرو يالي هاي حقويا هاي نير لي بوه لاندر هاي حبرتا لانك هاي صاحب عكو داني يا معنا دي عاي هادوغو هاي الرحادي لاندر هاي لانك كقرر ران أرو نينب قال حاجة الرسوك oh shit أخا كم يا خنا فوبا كم بحاجة أبقى لاني نكا سقالنا فقول سقالنا أبقى لأودي ما كم تجري يا maanta waxaan baraneynaa sida loo qaybsan lahaa qeyraadka dalka hadii qof qabiilkaaga hashaqi iyo shaxaad kugu yimaado waa inaad aqbashaa hadii qabiil kale kaaga soo dhacdo shaafta waa inaad u bedeshaa maqas iyo qaniinyo ustaadow qabiil wax jir maaha adiga hadii wasaaradda waxbarashada ku aragtay iskuulka waa la raadinayaa ka bax gala maanta meesha mid soo mar bigi ha wadaa ka tuma iya waat man ar man maanta shulqo ku dhamaatay ya mina banta ka keen beena ku sheeg ya kaliki kaliki gaariya iya hey call